اذوك حتى هذا شركه سميزتين واش غير سكرتين ها شركه سماستا ها انت رلوغ يديك النقع لاميد يديك سماستا وحسكوتو توسستا واحد دسك اي كيران كان صدا وحكينا وحيت هاي شقا افر انت دتكي مربى هدي مقع هرسيت قالت وادريمي كرتين واحد اسي معايا لي دنكستي هرسيت كتا اروح أرساد وهنونسو وهرومر وهلقن ودنكستبا أيي هرساد أوتاهاي دقمدا ياخشيد وقم هاد علينا يا مامولك دقمدا ياخشيد رنتي إني أسبوع لا أي بولشدو دولا كلمان أيقو فلنا يا دردارن كي مدحوينها ayagoo fulinayo dardaarankii duqa magaalada oo ahaa in dadka loo dhawaado hadii kaliya hadii ay noqoto kulan kasto la isugu imaanayaba in yaro kooban oo ayda is og bulshada macnaha waxay ku tusay meeshaasi wax badan ay gaab ku jira laakiin hadii odayaashi ulama udinkii dhalinyaradii gabdhihii hooyooyinkii iyo ubaxii kulliba haddii inta loo yeero la soo wada fadhiisto la soo fadhiisto ee dood la furo la wada hadlo waxaa meeshaas ka soo baxaya baahida bulshada ay qabto ay u qabto maamulka waxaa idna soo baxaya maamulka baahida uga qabo bulshada dhexdeeda saan la wada soconnaba degma kasta waxay u qaybsantaa waaxduna waxay u qaybsataa laan ilaa tabeelle iyo toban tiriye waa diris iyo dugaal iswada yaqaan haddana in uu kugu soo dhex dhuunto kii ummaddan baabi'inayay adiguna aada u jeedood qarsato ama aada ugaa weyso waa wax kale cudur ay u ekaanaysaa doqonnimo xataa laguma sheegi karo maxaa yeelay waa dilay adiga ku dilaayo aabbaha dilaayo walaalkaa dilaayo shiikhii dilaayo macallinkii dilaayo mas-uulkii dilaayo cidow asigana isdilaayo waa qof u baahan in gacanta la qabto kaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka in tooshka lagu fiirinayo uu ka weynaado tooshkii hore loogu fiiri jiray indhahaagu hadday laba ahayn inaad afar ka dhigtaa la rabaa maxaa yeelay gurigaaga cidda kugula nool waa inaad taqaanaa xaafadda cidda kugula nool waa inaad taqaan si aad u ogaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay diriskiinna maraq haddaad karsaysiin oo xataa udgaaya biyaha u badiya si diriska uu u kala gaaro waxay ku tusay xuquuqda jaarka ama diriska uu leeyahay ilaahayna marka uu leeyahay wacbudullaah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan muxuu ku xejiyey wabidilqurba walyataama walmasaakiini waljaari dilqurba waljaari ljunub diriska midka kuu dhow qaraabanimada kuugu dhow iyo midka diris ahaan kuugu dhow oo albaabkiisa uu ku soo xigo waa kaaga xaq badan yahay midka kale saas ayaa waxaa la yidhi maraqa biyaha u badiya isgaarsiiya meeshaas waxaa ku jirto ha lays barto waxaa arkaysaa guri oo villa ah ee afar qol ama shan qol ka kooban tahay ee qol adigu aada degan tahay qolna qof kaleoo taqaani degan tahay qofka kale qofkii deganaymaba taqaanid ba habeenkii uu soo hidaa maalintana waa baxyaa meelow aada ma taqaanid meelow u kalaa ma taqaanid habeenkii meel wuxuu ku maqaya ma taqaanid warrun umahaysid kaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu shaqo kale ku maqan yahay haddii aadan bara karin maamulka uu soo sheeg ka bartee adigu ma bara kartid soo ma hoogaa maamulkiisaga soo sheeg hay-adda amniga uu soo sheeg ka bartaane taas waxaan leeyahay marka waa xagga amniga wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha inay tahay waaxda dhaqdhaqaaqa fiican uu ka jiro dhismooyinka waddooyinka interloga horumarka daaraha soo saas maan horseeday mase waa idin ammaanuha guddoomiyihiinna
وما تنتين وحالي رادا صمد وحيت رادا وحي نندبو نمن مدبان وحي اللي سقطتكو هدا هدي ادميس كان ولوسيا ولو فوسبيا وياي انا وكل جاي مغادكرا ومايا لكن هذا درف كاس قبطة أن درف كان انقبطوا حلقة يا با إن انقاذي كرنو وليس كاستحوبة إن ليس كاشدو ديغان كينا أما الدل كينا أما مقالة دينا أما الدقم دينا وحان دي سكرنا مركان اسكاشنو قعما اسقبسنو شلن كآثي سهدات أو قولاتو أن شلن آن كدرو شلن لقودر لباشلن نقونا إسا لباشلن كدر أفر نقونا أفر تاس شلن وحان هال شلن قبا كرن ولا نمقبا نيس أفر شيء نكوب شاط كوكا كرتا لكن شيء نكوب شاط مجوكا سوما كوب شاط كدو كالاكو سكرنا ساسو حان ولا يا وحان ربا إن أن وحر مري أو مركا إن أن كودا غيب غادا نو مركا تاسر وحان ربا ساسو حد ستين وكما سنتين هدنا وحان أمي سنة هي إن باهي بدن أجرتو أو مالا بدن أوبان إن أنتر لوكا لكادوغو إن لامي لكادوغو هدنا الحمد لله ديك موينك قبل كبنادر ترتنا يكوجران هد waxay ku tartamay waayaan gudoomiye jidhaba kala noo dhagax dhig gudoomiye aan kula kulanay anaga odayaashayne maxaarabtiin inay jidno la dhagax dhigan rabnaa tartan degmooyinka markaas ay shirkadii shaqada qabanahay meel iska keenan ila yihiin idinku xataa hada shirkad samaysatay waa shaqaysi kartin ha shirkad samaysta ha inter log idinka dhiga laamiyada idinka samaysta wax isku tootoosista واحد دس كي كيران كان سدا واحد كينا وحيته هاي شقة أفرن تدتك أرنت أصلا عيكوت مداي إسكاش شقة يا أنا واحد قبسنا يا دل كاعا كل سه هل دولار مركوا ما سنتي مرة بعد مرصد حاد كلن كان كم قرشين ما هي لكن حواي ما دام أو نولش شقة إن هالك كل سنتين كرمرك أن كجرني أيان إذا كسامرني marka waxaan caawo markaati ka kacayna degmada yaqshiid inay tahay degmo soo jeedo ahay sida xaruntina u qurxoon tahay xafiisadiina u qurxoon yihiin ayna degmadiinana u qurxaanaysa hadaad wada shaqaysiin abka dahablas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada